Gudoomiyaha xisbiga UCID oo ku sugan magaalada Burco ayaa waxa uu booqday jaamacadda Alpha Faraciido ku yaalla magaalada Burco. Wariyeena Cabdiraxmaan Cammaar ayaa warbixintan Burco ay nooga soo diray. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faisal Cali Waraabe oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa uu booqasho ku tagay jaamacadda Alpha University Faraciido magaalada Burco oo ka mid ah jaamacadaha ugu aqoonta sareysa ee ku yaalla gobolka Togdheer. Markii gudoomiyaha Injineer Faisal Cali Waraabe uu soo gaaray jaamacadda, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ugu sareysa jaamacadda Alpha University Faraciido magaalada Burco. Cabdiqani Ibraahin Xasan, gudoomiyaha jaamacadda Alpha, ayaana gudoomiyaha uga mahad celiyey booqashadani uu ku yimi. Jaamacadda Alpha University Faraciido magaalada Burco ku soo dhoweeyna gudoomiyaha xisbiga Injineer Faisal Cali Xuseen, oo runtii ah saaxiibka dhalinyarada, isla markaasna runtii jacayl saaxiib la ah, xafladaha nagala soo qayb gala abtii oo ku soo dhoweyna jaamacadda. Waan ku mahadsantay booqashada, runtii aad soo booqatay, runtii dhalinyaro fara badan baan runtii aan ku hayna jaamacadda, oo runtii aad kuu soo dhoweeyay kuna taageera gobolka gobolkaagii. Runtii jaamacadda Alpha University muddo shan sano ay ka furan gobolka Togdheer magaalada Burco, waxaa ka baxay afar dafcadood oo kala duwan. Waxaan soo saartaa runtii arday aad u dhisan xagga aqoon ahaan iyo tay ahaan. Jaamacaddu waxay bixisaa sagaal kuliyadood oo ay ka mid yihiin kuliyadaha caafimaadka oo ugu horeeya nursing-ka, nutrition-ka, medical laboratory-ga, midwifery-ga, nursing-ka, iyo sidoo kale jaamacaddu waxay bixisaa kuliyadaha ICT-ga. Waxay kaloo jaamacaddu keliya gobolka bixisaa kuliyadda looga ama sharciga qawaaniinta oo wadada kasoo baxay inta badan ay ka shaqeeyaan garsoorka ama maxkamadda gobolka oo aanay hore magaaladu lahayn. Waxaa kaloo jaamacaddu bixisaa kuliyadda ICT-ga, business-ka, economics-ka iyo social economy, iyo sidoo kale darajada labaad ee master program-ka oo jaamacadda Malaysia dalka Likuran ku taala iska kaashadaan oo markii koowaad iyana gobolka la keenay laba dafcaad runtii ay ka qalinjibiyeen. Runtii jaamacaddu waxay u taagan tahay in kor u qaado baahida waxbarasho ee gobollada bariga ka jira sida magaalada Burco. Waxay kaloo xarumo ku leedahay Caynaba, Shiikh iyo Oodeyne. Inta saddexa baraasha runtii waxay hoos taraan qaybta Burco dhankiisa gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faisal Cali Waraabe oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiinta jaamacadda Alpha ee ku soo dhoweysay jaamacadda. Isaguna gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faisal Cali Waraabe jaamacadda ku tilmaamay inay tahay hormuudka waxbarashada. isbedelka iyo horumarka lagu qabtay iyo istaashigaas waa jaamacadeena ka soo baxay, waa dhakhtaradii ka soo baxay jaamacadeena, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka yani waa aasaaska nolosha bini'aadamka, waa tacliinta, waxbarasho iyo wax weeye caafimaad. Haddana labada xoogga saamo iyo infrastructure-ka wadooyinka, eerboorada, dekedaha adduunku intaas ugu muhiimsan moodi intii baa inaga bayrsan. Marka ama mar kasta baan kala hadlaa international community-ga waxa weeye farsamadii ardayda ku abuura wadanno ku abuura wadeed ku abuura waalidiintu ku hoggaamisaan oo tacliinteedu indirect waa in wax loo baro dadka oo marka jaamacadda uu jaalkiisa baro oo elite fishing mugdi ka soo saara ama cilmadaantu waa mugdi mugdi ka saara taasaa inagu waa kadeeriya. Cabdiraxmaan Cabdillaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Sub News, magaalada Burco. adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo dahab, casriyeynta hannaanka cusub ee xawilaadda dahabshee, haddaba macmiil, adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabse goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.